اللي بان محمود حريت روبل او كترسن غولها غورتيدا سومالي لان ايا ساك حالد او هين كاري واي كا هور شيغي دودا اجندها موضوع ان كو جيرين تاسي او ولاع كموجيي حالد سنسان دغال او كسو عصبوناتين كوبل كسل وحانو شيغي ان حالد جيرتا اوغيد ان اني حبد قوريغا اون كبخين geesta kale xildhibaan xareed waxa uu ka deeriyay in xubno kamid golaha wasiirada iyo masuuliyiin dawladeed ay goobjoog ka ahaayeen shir laga soo saaray go'aamo lagu farayo beelo kale in ay si degdeg ah uga guuraan deegaanadooda taas oo keenin karta isku dhac beelo walaal ah oo halkaas uga daga gabagabadii waxa uu xildhibaanada golaha guurtida iyo xukuumadda ka codsaday in ay fadhiga ka kacaan oo aanay eegan saansaanta colaadeed ee laga abaabulayo gobolka sal iyo deegaanada hoos yimaada waxaanu si gaar ah xukuumadda u faray in ay talaabo ka qaato مسؤولين تقيب تكا اسكو دعا بلشادة ولا عراها ايو دا دقا قبل كسلم واحد جرا ودنك واحبا كسولا واحد مودا قودان با يددكو ربشادو باضي يدني بدعضا يددقا بدعيا باري وحي كجري وين وقن هاي ميلا جرا اينا وين مشاقاقو يكا كجرو عرفو اينا وقالا ايو علي سايد يميلا ساس كالبيت لباتا كجرتا ولما مال مهن صوص بوناتي بدنا ادميسي انا صوته وهو واحد عقل سليم كاي لا يعرف ويا واحد دول كيمكا كدعايا دول كيمكا اللي بدقن دك كان يمكن لو بيرين ولي كان با لو دقنا قبائل كل ودي دق جير روح هو ودي يالي ميل ودي جوغي ميل كل سوان يايبا حبينا ود مغل سيما ما انا يا قلبك gobolada galbeedka waxa ka dhacay beel baa ku qabsatay meesha laga jiri jir bayaankii ka soo baxay waad maqlaysiin wadiyaa kalena xaray waa kuwii hadlayay oo malaha wada aragteen waa daawateen arrimuhu markay meelaha aynkaasa gaadhan de waxa buxiga waxya wax dhaca weeyey de waa la wada maqlaya wixii dhacayay beryahan dambena waxba moodaa guud ahaan waddanka marka laga hadlayo iyo wax wanaagsan baan laga hadlayno waxa wanaagsan sheegayaba aan idinkiini wax xumaan dooriya oo xumaan ka hadlaya mooyaane oo imika telefoon yar oo ilmaha iyo dhiya qofka ugu weyn loo daawanayo oo wax xun ka socdaan guugaabo fidno dagaal waxaan mooyaa inaan koray soddon sanood iyo dheeraad mooyaa halkan dowlad lahaa oo dowlad ahayn dastuur baan samaysanay وحبو دقيا وحبو ترماما يا وحيا ما هو شيء يا واحد كمدا مواد كوين ودلك بيشو دوني كذي كرو حيان شرع يوكر ريمين دي ميلا قارعين إيه مكان روشي والله خال شيء يعني يو دقني بابا لساسين يا للي يا هدا إذا سا على عين كاس كيو بولين وحي دعوة والله أرك بير بحر كارو كوكا ستيشن جري وحي كوا دي بيان كيسور ساري ودر كيسين dad dawladda u shaqeynaya oo mas'uuliyiin baa joogay oo meesha fadhiyay oo markii waxa la leeyahay ka hadlay halena ku yishaa hadliyo wad maqlaysan waxa aan gabal miyaanu ka dhicin inta soo saacado dhulka ka guuramay reer iyo miyaanu waxa la akhriyay waxa ina waligeen ma maqaldi dadkani meesha uu joogay wuuna joogi doonaa wayna wada joogayaan gabagabadaydu waxa weeye waxa halkaa ka socda dee waxa la sugaa waxa weeye sidii wax u dhacayeen marka la arkayeen xabadi dhacdo taa waxa la yahay hadii dawladda yahay iyo hadii golaha nahayba dhammaantiin sidii wax looga qaban karayo waa in laga qabto oo dawladdu kolleyba way ogtahay oo wasiiraha joogay shirarka laga hadlayay qaarkood oo dhegaysanaya ugu ducaas hoos fadhiyay dee ma garan karaya sida loo daneynayo loo fikirayaan maba garanayaba dad dhan oo mas-uuliyadoodii hawshoodii qabiil kale weeyahay oo qabiil uun eegayaan weliba dan wadin inkastoo runtii adeegyada qaar hadda aanay xumayn haddana waxaa loo baahan yahay halka dhibaa ka soo kordhaysa muddana waa arrinkaas uu soo taagnaa waa wax soo socday dee iminkana waa taa maraysaba gobolkii uu kaaga dhicin iyo intaa laga guuray meesha marka waxaa leeyahay arrintaasi mid la eegan kara maaha dowladduna waa inay tallaabada ku haboon ka qaadaan lahay wasalaam.